magaalada Nairobi ee dalka Kenya talaadada maanta ah waxaa lagu wadaa in uu ka furmo shirka meertada 39aad ee madaxda urur goboleedka IGAD oo ay ka qayb galayaan madax ka socota dalalka ku midoobay ururkaasi. Shirkan oo qorshuhu ahaa in Soomaaliya uu ku matalo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda qorshahaasi wax iska bedelay kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu u safray dalka Turkiga, waxaana shirka Soomaaliya ku matalaya ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Shirka waxaa sanadkan looga hadlayaa xaaladaha dalalka ay ka jiraan colaadaha oo Soomaaliya ay ka mid tahay, xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirka si weyn loogu falaqeeyo arrimaha ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha iyo sida looga gudbi karo iyadoo dalalka qaar ay si weyn abaartu u saameysay, waxaana waddamada Bariga Afrika ee abaartu ay saameynta weyn ku yeelatay ka mid ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo matalaya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, ayaa la filayaa in uu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka sida amniga iyo abaaraha, waxaana la filayaa in uu sidoo kale kulan ducoodyo la qaato madaxda shirkaasi ka soo qayb galaysa. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa shirkooda sanadlaha ah waxay kaga hadlaan xaaladaha ku soo kordha waddamada ururkaasi ku midaysan. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah, garaac dollar xidig 8854 ama shilinka xidig 225 afar gees. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayo waa Telesom.